xadiidka abi hurayra warinay bukhari ku sugnaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aakhiru samaanka waxa iman doona waqti oo qofku aanu u aaba yeelayn xooluhu qaadanayaa ma xalaal baa mise waa xaraam waba lagula yaabayaaba haddaad imika tiraada ma iska daysa waa xaraam dad badan baa xukunaya xaraantu maxay ahay yaa imikaabaan fursad helay jaanisku hadduu tiraada ayay ku leeyihin marka fitnada aakhiru samaanka dadka ku dhacaysa ayay ka mid tahay macaansiga xaaraantu marka xaaraantu cuqubooyinkay leedahay waxaa ka mid a ducada iyo qofkii aan laga aqbalin xadiidkii waad haysaa uu nabigu yuhi sidee ducada looga aqbalaya qofkii xaaraanta ku xeeqday waxaa ka mid a camalkii saalix ahaa oo aan laga aqbalin sadaqada wuxuu ilaahay aqbalaa ilaahay waa dayib oo wixii dayib uunbuu aqbalaa sadaqa iyo deeq laga keenay xaaraanna ilaahay ma aqbalo waxay ka mid tahay asbaabta keenta cadaabalqabriga rasuulka waxaa la tusiyey sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka midoo la dheelmiyey webi dhiiga nin dhex taagan oo dhagax lagu garaacayo malaa'igtu waxay u sheegeen kii riba cunahay miy baasha ribadee la macaasadee la iska dayn kari laayo waxay ka kaxaysaa xaaraanta xoolaha lahaya barakada labada qofee wax kala iibsanaya hadday run sheegaan xaqiiqadana caddeeyaan ilaahay wuu u barakeeyaa beecooda haddii ay wax qarqariyaanna muxiqat barakatu baycihima iibkoodaaba barakada waa laga qaadaa ilaa mid baa xaaraan isticmaalaya khaatumadana ilaahay waa ku xumeeya oo khaatumada wuu seegayaa qofku haddii uu xaaraan cun yahay waana shahaado markaasuu bartiraynaya wuu gaagaalaynaya waxa ay dishaa nafta caafimaadka iyo caruurta intaba ninkii gabiye wuxuu yihi cuquba halkii lagu galay cawi ku hurda caruurtay ka laysaa kii caana baas dhamay hagganuu ku gurayaa dadku ka qarinayaao cudur unbuu ilahay farmasi unbuu taagnaanaya iyo dhakhtar farmasi iyo dhakhtar unbuu taagnaanaya isaga iyo habartiisa iyo ciyaalkiisu way sii socdaan way soo socdaan go'aan baab bay ku jiraan inna rabbaka la bilmirsaad ilaahay dhabagal buu kugu jiraa adigoo daldalaysa xaaraanto iskama arkayside ilaahayna wuu ku daba taagan yahay inna rabbaka la bilmirsaad mirsaadku waxa weeye ilaahay oo ku arkaya ku eegaya oo ku ilaalinaya adigoo aanad ogeyn iska ilaalinayn marka caruurtii iyo iyagoo laga yaaba caruurtuna inay ku kalifaan iyo reerku innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim intuu leeyahy bal qani ka dhigo oo dhaxal uga tago oo dadka la tartamo kan yeel ayuu rasaynayaa bahashii oo daala laho dunyo laho kal laho dabeedna markaasi xagga dambe isaga lagu bukaasayaa almuhim wakhtiyadan dambena sa hore aynu sheegnay waa fitno aada u badan marka in laga feejignaado oo qofkuna uu ku xisaabtamo xalaasha inuu ku dadaalo si uu u badbaadi karo adduun iyo aakhiraba.